xiisada ayaa xafka ku tolay markii shalay toole ay dadka Mareykanka u dareereen goobaha codbixinta doorashooyinka xilli-dhexaadka labada aqal ee Mareykanka oo loo arko afti dadban oo loo qaaday madaxweyne Donald Trump. Falan magaciisa lagu arki doono warqadda codbixinta tan iyo sanada 2020. Waxaa loo tartamay dhammaanba 435 kursi oo uu ka kooban yahay aqalka wakiilada ee Kongareeska Mareykanka iyo 35 ka mid ah boqolka kursi ee aqalka Senate-ka ee isla Kongareeska. Sidoo kale waxaa la dooranayay 36% gobol oo ka mid ah 50 gobol ee dalka Mareykanka. Iyadoo ay jamhuurigu doonayeen inay aqlabiyadooda xagsadaan halka dimuqraadigu ay ku falxaboodinayeen inay dadka ku hakin doonaan waxay ugu yeereen mowjad buluug ah. Taasina qayb ahaan way dhacday oo xisbiga dimuqraadiga ayaa la wareegay aqalka hoose ee wakiilada ee Kongareeska markii ugu horreysay muddo 8 sannadood ah, taasoo u saamaxaysa inay jilaafayaan siyaasadda Donald Trump walow ay ku guuldareysteen aqalka sare ee Senate-ka oo ay jamhuurigu aqlabiyadiisa xafitaan. Tii doorasha dhexaadkan ay guud ahaan tahay mid ay isugu soo baxaan dadkii ugu tiro badnaa, waxaa sidoo kale aad u sarreysay tirada haweenka ka qayb qaata doorashadan, taasoo qayb ahaan loo aaneeyay saameyn ka timid dhanka Donald Trump oo loo arko nin aan ixtiraamin haweenka. Dhanka kale, waxaa doorashada xilli-dhexaadka Mareykanka ka dhacay waxyaabo badan oo aan taariikhda horey u dhicin oo ugub ah. Tusaale ahaan, oo markii ugu horreysay ee Kongareeska Mareykanka ay fadhiistaan haween muslimaan, waxayna kala yihiin gabar asal Falastiin ah oo ka socota gobolka Michigan oo la yiraahdo Rashida Talay iyo gabadha Soomaaliyeed ee Ilham Cumar oo ka socota gobolka Minnesota. Waxyaabaha ugubkii intaa kumay eka oo waxaa ka mid ah Alexandria Ocasio Cortez oo noqotay gabadhii ugu da'da yarayd ee abid gasha Kongareeska, Ayanna Presley ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madow ah ee iyadoo matalaysa gobolka Massachusetts soo gasha aqalka wakiilada. Sidoo kale, Sharis Davids iyo Deb Haaland ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee dadka asaliga ah ee Mareykanka ee loo yaqaan hindida cascas ee soo gasha Kongareeska. Marsha Blackburn oo noqotay senatarradii ugu horreysay ee matasha gobolka Tennessee ee gasha aqalka senatka. Janet Mills oo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee barasaab ka noqota gobolka Maine. Abby Finkenauer waxay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Kongareeska ku matasha gobolka Iowa. Jahana Hayes ayaa sidaasi la mid ah iyadoona noqotay haweeneydii ugu horreysay ee aqalka Kongareeska ku matasha gobolka Connecticut. Halka Veronica Escobar iyo Sylvia Garcia ay noqdeen haweenka ugu horreeyay ee iyagoo Latina Kongareeska u fadhiista gobolka muxaafidka ah ee Texas. Waxaa sidoo kale gobollada qaar laga mamnuucay in selfie iska qaado xilliga codeynta, waxaana gobollada arrintaa dhaqan keliya ka mid ah Alabama, Arizona, Florida, Georgia, Illinois, Iowa, Maryland, Michigan, Nevada, New Jersey, New York, North Carolina, South Carolina, Ohio, South Dakota, Tennessee, Texas, iyo West Virginia. Walow dimuqraadigu ku faani karo inuu dib u hantay aqlabiyadda mid ka mid ah labada aqal ee Kongareeska Mareykanka, bisna waxaa la oran karaa waxay si ahaan la kulmeen wax lagu tilmaami karo jug hoose. Tusaale ahaan, waxaa doorashadan ku haray dad loo arkay kuwo uu ku laafyo kari lahaa xisbiga dimuqraadigu, waxaana xidigaha dhacay ka mid ah Andrew Gillum oo ka taagnaa gobolka Florida, Stacey Abrams oo gobolka Georgia ka sharaxnayd, iyo Beto O'Rourke oo wali uu wacdaro ka dhigay gobolka midigta ee Texas balse uu si lala yaabay uga badiyey Ted Cruz. Maxamed Xaajib Sanraage, Hadal Samee, Media.